muxuu kordhinaya xeerka maanta wax ka bedel wel yani cimri dheer arun baad soo wadataan oo rabadaan baa soo socoto xagaabaa soo socdo waxaad isleeduun malaha doorashada ayaama gadaal laydin laydin dhigo shacabka ku dhaqan magaalada hargeysa oo aanu maanta la dhex qaadnay makarafoonka ayaa waxay aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen xeerka horyaala golaha wakiilada somaliland kaasi oo ay ka doodeen maalmihii u dambeeyey islamarkaasina hadalhayn badan dheliyey xeerkaasi oo ah wax ka beddelka ururada siyaasadda iyo sidoo kale asxaabta siyaasadda xildhibaanada idin fadhiya 17 sannadood ayaa xeer hor yaalla markaas ay weliba wax ka beddelayaan waxaan anigu isleeyay malaha mar hore inay wax ka beddelaan dee iyo habooneyd waayo imika waa kala guur dawladda hoose imika waxba kuma ansixin karto ama xafiisyada waa la iska dhex jooga waad ogtay wasiirkii arrimaha gudaha wuxuu u socdaa inuu gudoomiyaha golaha wakiilada isu soo sharaxo weli xitaa wasiirkii arrimaha dibadda ee uu ka tegay weli wasiir kale lama keenin taasi waxay ku tusaysaa inay kala guur tahay marka waxa weeyaan daasad dhaydkeedii dhacay dee waxba cidna u kordhin maysa marka waxaan anu odhan lahaa golaha wakiilada imika kule waxbaanu ansixinaynaa xilligiinnu wuu dhammaaday runtu baa la yidhi way kaan xisaa kuma disho fadlan waxba ha ansixinin ee meesha iska sii jooga inta laydinku imanayo horta runta marka la eego laba sano oo wax yarla ayaa ka dhiman hawshan xisbiyada shaadooyinkooda laba sano oo in yarla ayaa ka dhiman markaa xilligan in faraha laga qaado ayay ahayd waxa weeyaan golahanna waa golo la beddeli doono bisha may 18-keeda beddelmaaya marka golaha cusub ee baarlamaanka freshka ayaa hawshan runtii ay shaqadiisa noqon lahayd laakiin waa khalad baanu arkaa iyo maxaa dhahdaa qodqod iyo mudmud asxaabta dhexdeeda ah weliba xagjirka xisbiga kulmiye ayaad moodeen dabada ka wadaan kolley dee xeerkan wax laga bedelayo ururada siyaasada amba xisbiyada ee horyaala baarlamaanka wakhtigan imika lagu soo beegay waa wakhti xasaasiya waa wakhti aad ogtay in doorashooyinka laysku sidkayo waa wakhti aad aragto in aanu imika qoladan joogtaana dee wakhtigooda iyaga laftirkooga expiry oo ay iska joogeen intaasoo muddo dhaafa dee markaa xilligan waxaa soo dadejiyey xeerkan wakhti buu xasaasi ahaa wakhti buu fiicnaa qolo wakhtigoodu ka sii dhammaanayso inay idhahdaan xeerka xisbiyadan wax ka bedelaynaa dee waxaan u aragnaa annagu shay salaad walba xilligeeda la tukadaayay aan xilligeedii ahayn markaa waxaanu soo jeedin lahayn xeerkan wax ka beddelka xisbiyada inuu leeyay wakhti uu leeyay wakhtigana aanay ahayn wakhtigii ku habboonaa wakhtigana ay dadejin iyo fool eri ay u eegtay salaan kadib xeerkan ee golaha wakiilada ee hor yaalla ama golaha baarlamaanka ee axsaabta iyo ururada siyaasadda waxaan u arkaa xeerkani xilligu ugu habboonaa inuu iman waayo iminka waxaa lagu jiraa xaalad doorasho saansaantii doorashada ama laydi doorashada ina soo gashay marka golahana muddo dheer buu joogay golahan wakiilada iyo kuwan guurtinana waa ka badnayd muddo ilaa 15 sano ay joogeen marka golaha wakiilada la eego waxay ansixiyeen iyo wixii kale ay intay joogeen isma laha waayo waa sharci dejin golahu markaad maqashi waa sharci dejin sharci dejintana waxa weeye inay xeerarka ansixiyaan ay diidaan oo wax ka beddelaan waxna ku soo kordhiyaan laakiin goluhu waxyaalo badan bay howlo badan bay qabteen laakiin howlahay qabteen iyo isma laha iyo intay joogeen laakiin xeerkaa shalan waan daawaday golaha wakiilada nimankii xildhibaanada na matalaya shacabkii matalayeen shacabki marka waxay la tahay xeerka axsaabta iminka uu samaysan yahay xeer iminka la samaynayo maaha haddaa la kala bedelayona xilliga ugu munaasibka ahayd inay la kala bedelay ahayd haddii aad maqasho xeer baa wax ka beddel lagu samaynaya iyaduna waxa weeye xeer qodob sharci ahaa oo ummadi ku heshiisay ayaa laga dhigayaa wax sharci darraa dalkani wuxuu hor waxaa loo horseedayaa sharci darro wixii ay dhigteen 19-kii ayaa maanta lagu tumanayaa oo la doonayaa in la reereeyo awood badan lagu yeesho sharciyadii dalkaana lagu tumanaya waa waxyaabaha gaboosana oo maanta siyaasaddiiba oo uga hadhay aniga haddaan oraahdayda ka dhiibto
nimankaas wax wanaagsan inay soo xulaan waa ku raacsanahay ya rag caqli leh oo dalka iyo dalkaba maslaxadooda ka talinaya oo diinta islaamka ku hoggaaminaya yaga diinta islaamka kitaabka nimanka ku hoggaaminaya raallanka ah Iid Maxamed Xasan Oriel TV Hargeysa